kaga daawadeela aynu ku bilownay maanta waxaa magaalada muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare oo dhawaan u ambaxay safarkii ugu horreeyey tan iyo markii uu magacaabay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana soo dhaweeyey xubno ka tirsan kuliyihiisa wasiirada soomaaliya cabdiraxmaan kulmiye ayaa warkan noo faahfaahinay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka qayb galeen shirka caalamiga ah ee loo yaqaano tigad ee lagu qabtay magaalada tunis ee waddankaasi ra-iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha mudane maxamed cabdiraxmaan sheekh beena beene wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee mudane cali maxamed cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa intii uu socday shirkii caalamiga ahaa ee tokiyo ee horumarinta afrika waxa uu la kulmay madax kala duwan oo ka qayb gelaysay shir madaxeedkaasi isagoo ka jeediyey shirka khudbad taabanaysay dhinacyo kala duwan sida amniga abaarta cunto yarida isbeddelka cimilada iyo saameynta ay keeneen si kastaba ha noqotay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare ayaa markii ugu horreysay safar dibadda ah u baxay tan iyo markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo u doortay inuu noqdo wasiirka koowaad ee soomaaliya cabdiraxmaan kulmiye r t n t v muqdisho